Assalamu alaikum asxaabta ku soo dhawaada channelkeena. Please subscribe, share and like. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay English and Somali vocabulary. Erayo Ingiriis ah oo micnaheeda aan Soomaali ka dhigayno. Midka ugu horeeyo waa against, ka soo horjeeda. In wax ka soo horjeeda sida guri ama koox ka soo horjeeda. Agree, ku raacida. In qof ra'yi adi sheegtay ama soo bandhigtay ku raaco. Almost, ku dhawaad. Almost, ku dhawaad. Allow, u ogolaansho. In qof wax uu ku ogolaado ama aad qof wax aad weydiistay oo ku ogolaansho uu ku siiyo. Effect, natiijo. Effect, natiijo sida natiijada imtixaanka waa baastay ama haddii natiijo aad rabtay inaad ka gaartid guul. Effect waa natiijo. Execute waa toogasho. Execute waa toogasho. Toogashada maahan mid xabad ilniska ka dhufto, waa mid sharciga ku xukumo. Against waa ka soo horjeed. Agree, ku raacida. Almost, ku dhawaad. Allow, ogolaansho. Effect, natiijo. Execute, toogasho.